بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وحوكب العظنية آيات أفرسان إيا اللبات أو سورة الروم كاملة. إلهي سبحانه وتعالى وحوه نوغصه ورمي عشر كان آيات ودن بيئي إلهي قتلقي سيئة وحدانيه سآيات ورمايا الله وحوه نسوير سبحانه وتعالى الله وامسك إذن أبوري أو إذن أرزقايا أو إذن دلايا مسك إذن شيلو لماسو عدنا إذن صورنا ورأينايا waxaa markaas hujadaas lagu oogayay nimanka mushrikiinta oo ilaahay eerkiisa caabudaya markaasuu dhahay alle waxaad caabudaysiin ma kamid yahay ruux intaa samaynaayo wax yar ka samaynaayo laa weeye allah nasahanow ilaahay wuxuuna ka kor ahaaday waxay mushrikiintu ay ugu shirigeen garabgayaan alle ilaahay wuxuu nooga soo warramaa dana subxaanahu watacaala bani aadamka in loo cuquubaynaayo oo adduunyada loogugu jarribaayo waxa ay kasbanayaan oo macaasida ah marka allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fasahaadka ayaa ka daahiray bari iyo baxar ayuu ka daahiray waxyaabaha dadku ay kasbadeen ayaana u sabab howdha ilaahay waxaana loo yeelayaa in ilaahay u dhedhensiiyo wixi ay camal faleen oo macaasiya wax kamida weye oo lagu cuquubeeyo bal inay soo laabtaan iyo in kaleentood oo waxa weye waa la imtixaanayaa ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tidhaahdaa haddana siiruu fil ardi arlada ku socdowdha ilaahay oo fiiriya dadka idinka idinku horreeyey wax ceeltooda noqotay agsarkooda mushrikiinay ahaayeen ilaahayna waa cadaabay aayadda aynu meeshaan ka gelayno aayad hadda aynu soo marnay ayay lamid tahay khitaabku waa nabiga calayhi salatusalaam muraadkuna waxau noqonayaa isaga iyo ummaddiisa weeye oo rasuulkaa ilaahay wuxuu leeyahay himadaada ku bixi diinta islaamka weeye kuna shuqleen diinta islaamka nimankan kufaarta ah oo aan ku rumaynayne iimaan la-aantoodaas waxbahaasa murginoo ha isku dhigin hadda rasuulka calayhi salaatusalaam markii la yidhi himadaada ku bixi diinta islaamka qof kasta oo mu'mina waa laga doonayaa murugtaada iyo fikradaada iyo dadaalkaaga iyo xooggaada inaad ku bixiso diinta islaamka ayaa la doonayaa ood ilaahay subxaana watacaala aad u adeegtid ilaahay addoominkiisa aad u adeegtid saasaa loo baahan yahay ilaahay wuxuu yidhi fa aqim oog ayuu dhah ilaahay wejhaka wejigaagow dha ilaahay lidiini diinka u oogow dha ilaahay alqayimi oo toosan fa aqim oogow dhah ilaahay subxaana watacaala idlil himataka weye fii diin islaam himadaada diinta islaamka ku bixi weye oo kuna mashquul wax markaasi himadaada lagu bixiyo oo lagu mashquulo diinta islaamka oo ka weyn ma jiraan waxaa ugu khayr badan taas weeye in adduunye mashquul laysaga dhigo oo qofka murugtiisa tan u weyn adduunye ay noqoto waa shaygii rasuulka calayhi salaatusalaam ilaahay inuu ka koriyo uu ka melin karo walaa tajcal idunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina ayaa ducadii nabigeena calayhi salaatusalaam kamid ahaaday ilaahu adduunyaha ka yeelin murugteyna mid u weyn cilmigeyna qaayadiisana ilaahu ha ka dhigin macnaha meel ha la iska seexdo ma ahan ee ha la tuugsado maanahinta takafufku waa xaaraan weye laakiin waxaa la rabaa in macnaha murugtaada midda weyn aysan adduunye ahan maxaa yeele adduunya waa daaru fanaa weye waa shay baaba'ay beeshii daarul qaraarkaa heeday ood u socotay oo haddii ilaahay subxaana watacaala khayr kaala kulmiyana aad ku daa'imaysay shar haddii lagaala kulmay aad ku daa'imayso meel looga baxaayo aysan jirin in murugta ugu xoog badan iyo dadaalka meeshaas la saaro ayaa loo baahan yahay qofka muslimkaa taasaa laga doonaya laakiin inay noqoto adduunyo kaliya ka daba gebgelay waxba tari mayso alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa aqim oogow dha ilaahay wejhaka wejigaada wejiga waxa loogaga cabiraayo waxa weeye aclaa'da insaanka ayuu ugu sharaf badan yahay jawaarixdeeda dhammaanteeda ugu shaqay weeye oo himadaada ku sii diinta ilaahay saad maaragtay ugu dadaalihood u nashri laheed weye min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteedow dha ilaahay yooman yoonkaasoo laa maradda lahu mid celinaayo uusan ahaanin min allahi ilahi xaggiisa ka celinaayo waa yowma alqiyaama weye qiyaama hadday timaado oo ilaahay uu keeno cid naqi kartaa ma jirto maalinta qiyaamadu ay dhacdana wax walba waa lala kulmayaa qofkana sidiisaba haddii la yidhaahdo qiyaamadiisa oo khaaska ah waa markii asaga ruuxda ay deyso
oo malakumood oo ruuxa ka qaado qiyaamadiisu waaba dhacdo maxaa yeele qiyaamo kaloo markaas agturaysid ma jirto markaasuu dhahay alle min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda yoomun yoonkaasoo laa maraja lahu mid celinaayo uusan aanin wa amaa bacda majiihi falaa yanfacu alcaamila camaluhu waxa weeye haddii yoonkaas uu yimaado qofka caamilkaa camalkiisa waxba u tari maayo insaan dhammaantiisa waxau la kulmaya wixi u camal falay markaas ka hor maxaa yeele waa tawdha ilaahay wujuuhun yowma idin musfiratun waaxisatun mustabshira wa wujuuhun yowma idin calayha qabara tarhaquhaa qafara ulaa'ika hum lkafaratu lfajara marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahu intaan qiyaamadu aysan dhicin oona macnaha qiyaamadaadu waxaa weeye inta adiga ruux kugu jira weeye inaad dimadaada ku bixiso diinta ilaahay maxaa yeele haddii waktigii ou dhaco kabacdi waxaa weeye wixi aad soo samaysa unbaa meel ku yahay yooma idin maalintaasow dha ilaahay oo yowmulqiyaamaha yastadacuuna dadku way kala tegayan ow dha ilaahay yooma idin maalintaasow dha ilaahay yastadacuuna way kala tegaayaan ow dha ilaahay way kala tegaayaan bimacnaa yatafaraquuna bacda alxisaab xisaab bacdigiisa ayay kala tegaayaan ila aljannati aw naar jannaday aadayaan ama naarta weeye labadaba waa laisku aadayaa ila aljannati wa naar weeye jannada iyo naarta oo qolna waxaa weeye waa sawdha ilaahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir qolana waxay aadaysaa naarta qolana jannaday aadaysaa marka hadda maalinta qiyaamaduba hadday dhacdo ka horna waxaa weeye himadaada diinta ilaahay adan ku bixin waxa weeye maalintaas maalin jannada loo dareeraayo naartana loo dareeraayo weeye qof walbana wixii markaasuu la yimiday ayuu la dareerayaa markaasuu dhahay alle man kafara ruuxi kufriya fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufrigu kufrigiisa o dha qofki kufriya waxaa weeye kufrigaas wixii ka yimaada oo larara asaga ayuu ku dhacaya howdha ilaahay man kafara ruuxi kufriya wdha ilaahay fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufrigu kufrigiisa weeye fawawaalu kufriga calayhi weeye kufrigiisa wixii baasuro ka yimaada isaga ayuu ku dhacay waana naarti weeye waman camila ruuxi camal falow dhahay alla subxaanau watacaala saalixan camal suuban falianfusihim naftooda yamhaduuna ugoglaayaan ow dha ilaahay manaasil oo wanaagsan oo jannada ayay naftooda ugoglaayaan ow dha ilaahay waman camila ruuxi camal falow dha ilaahay saalixan camal suuban ruuxi camal fala falianfusihim naftooday yamhaduuna ugoglaayaan ow dha ilaahay yuudicuuna manaasilahum fi ljannati weeye manaasishooda oo jannada ayay waxaa weeye camalkaas saalixa ayay ugoglaayaan oo camalkaas saalixa ayaa wuxuu saabugu noqonayaa jannada in loo goglo ayuu saabugu noqonayaa liyejiya aladiinadan waxay ku tacalluqaysaa yastadacuuna yooma idin maalintaasuu ilaahayna soo dhahay oo yowmulqiyaamaha yastadacuuna dadku way kala tegaayaan oo qolana waxay aadaysaa jannada qola naartay aadaysaa way u kala tegaan oo ilaahay markaas liyejiya aladiina alla kuwa inuu jaasiyo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay min fadlihi ilaahay fadligiisa uu ku jaasiyo liyejiya aladiina alla inuu jaasiyo ilaahay kuwi aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban min fadlihi fadligiisa uu ku jaasiyo inahu allow dha ilaahay laa yuxibu lkaafiriina kaafiriinta ma jecla ilaahay kaafiriinta ma jecla mar haddousan jeclayna ilaahay waa ciqaabayaa inahu allow dha ilaahay laa yuxibu lkaafiriina kaafiriinta ma jeclow dha ilaahay oo ilaahay haddousan jeclayn waa ciqaabayaa ilaahay wuxuu jecel yahay waa sawaabinayaa oo waa jannada ayuu gelinayaa wixii uu necab yahaana alla subxaana watacaala waa ciqaabayaa oo naarta u gelinayaa wa min aayaati ilaahi aayaadkiisa waxaa kamid ow dha ilaahay oo qudrada alle iyo waxdaaniyada alla kutusaalaynaya meeshaan haddana markaasi dhowr adilo oo amuuraha hadda laga soo warramayo daliil u ah ilaahay inuu samaynaayo oo qudrada alle iyo waxdaaniyada alla daliil u ah ayaalkaa nooga sheegaya ilahi wuxu uri subxaana watacaala wa min aayaati ilaahay aayaadkiisa waxaa kamid ah waa aayaadka ilaahay kamid ow dha ilaahay an yursila riyaaxa dabaylaha inuu diraayo alle mubashiraatin xaalihiin kuwa bishaaraynaayow dha ilaahay wa min aayaati ilaahi aayaadkiisa waxaa kamid a an yursila riyaaxa riyaaxda dabaylaha inuu diraayo mubashiraatin xaalihiin kuwa bishaaraynaayo dha ilaahay macnaha waxaa weeye say idinkugu bishaarayn ma dhafka iyo weliyudiiqakum alla inuu idiin dhedhensiiyo oo idinkugu dhedhensiiyo riyaaxdaas min raxmati naxariistiisa oo madafki iyo markaasi barwaaqada ah
إيه وليذيقكم ألا إنه إذنسيه بسبب الرياح من رحمة حديثي سويد إذنسيه إيه ولتجبال الفلك يوم إلهي دومنك إنه دريران أو مركز خد دريران دبايسات معايا دومنك واحد يكسو آيان دباياه يكسو آيان أزمان دور دباياه يكسو آيان حتى نوع هوية مطور كاس أصدق لفت جيس مخترع وهي مارك من الرياح وكان عادي هرمة سمويان أثناء لفت جيس والدبايا مركزونا يا الله سبحانه وتعالى إيه ولتجبال الفلك يوم إلهي دومنك إنه دريران يكسو آيان بأمري إلهي أمر فيك إلى دبيه إيه ولتبتغوا إنا دربتان والإلهي من فضله إلهي فضله سأدربتان oo fiskii tijaarada badal ugu tijaaraysanay ay kamid tahay iyo ilaahay ilaahay subhanahu wa ta'ala way tadkabu ina dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa iyo wala allakum ina tashkuruna atufisano min adas asku shukriino ilaahay intaas ayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala xigmooyin ayaa dabaysha Allah subhanahu wa ta'ala u soo diraya wala wallahi waqad xaqaqaha ilaahay asana waanu dirnay min qablika adiga hortaada rasuulan rasul ayaanu dirnay إلى قومهم قوم كود أيام أدرني ولا والله قد حققها إلى الله سبحانه وتعالى أرسلنا وان أدرني من قبل سألوه ارتافيت في محمد كاو رسولا أيام أدرني آياتها وحروي معترضة وهي حيث نهجا آياته ومكاسي منفصلة وهي عير إلهي وهو صدعي الله الذي يسر الرياح أنا تفسير لبقى أي تفصيل لغة نجرة ومن آياتي أن يسرد يحوري لكن هذا هو مثلا آيات السماوات كناري رسول كان عليه السلام يحفظ يلا ونجرة نبي عليه السلام يقول الوجود الجنية إله سبحانه وتعالى يقول يروها مؤمنين تأيو نفس يقول يروها عموما تقول بها الله سبحانه وتعالى ولقد حقيقها يقول إلهي أرسلنا أعوان الدفنين من قبل كأذيبها وكافيك من أمد كأهو رسول أيام الدفنون إلهي إلى قومهم قوم كود أن يعودفنون إلى قوم الموت إلهي قوم كود أن يعودفنون إلهي فجاءوهم بنبوه ينادين قوم كودي في البينات آيات عن حيول ينادين إلهي فجاءوهم بحيول ينادين قوم كود يقول إلهي في البينات آيات عن حيول ينادين إلهي فجدت أولا لحاذا وي وهم طور عطينا أيوي إنه رسالة كل شيء غاية فكذبوه ما نفسه يسمت ويدينين مركي دينيين إلهي نور فانتقلنا وانو كأرض ولي من الذين كوا أكلموا دين بابو الإلهي فانتقلنا وانو كأرض ونور إلهي من الذين كوا أكلموا دين بابو أهلبنا الذين كذبوهم وي كوا رسوش الدينيين وانو خلابنا إلهي سبحانه وتعالى بس رسول كان عليه الصلاة والسلام يقول انت تصدير أطعي كفار مكة إيه وين غير كوده هو كسره الجيزاني ترديد أي أطعي محايا وضلع مركة إيقادين وبيرين كالرسوشة أيضنا وحاوله ويكسر السمية وكان وهو هذا الإلهي نصر المؤمنين مؤمنين تجرجاء كله حقا أيوه هذا حقا سوء علينا فرقينه الإلهي وكان وهو هذا حقا أيوه هذا علينا فرقينه هذا نصر المؤمنين نصر المؤمنين لمكة في كان هذا إنسان وكان وهو هذا الإلهي نصر المؤمنين تجرجاء كله حقا أيوه هذا علينا فرقينه هذا إلهي روح واجب مجرى وعلى سبيل التفضل والإحسان إلهي إحسان هي تفضل وأدرمت لك أصمعين هذا أيوه فاس كله هذا وقت إلهي واجب وهو صار نجسته إلهي مركب مؤمنين تنقر جارة ساسلين تأيوها الأول مؤمنين تن إلهي واكرين الله الإلهي الذي الله ويه يسر الرياح ضبيرها الدراعي الله الإلهي الذي الله ويه يسر الرياح ضبيرها الدراعي فتثير ويكعن إساهو الإلهي الدبيشي سحابا يكعن إساهو فتثير ويكعن إساهو الإلهي سحابا يكعن إساهو ضروره فيبسده الله واحدنا يا سحابك في السماء أيوه كفرنا يا كيف يشاء سيد أذونه فيبسده الله واحدنا يا سحابك يولى إلهي سبحانه وتعالى في السماء أيوه كفرنا يا كيف سيد يشاء أذونه oo amba yaraana amba badnaan away ويجعله الله وكي يليا سحابك كسفن قبل أن يكيليا ويجعله الله وكي يليا كسفن قبل كذا أو متفرقا ويه أيا لك إليا
فترى وأركي سعود إلهي أيها المخاطب هو حتى الله خدابي أو مؤمن أخدابته وشوه فترى وأركي سعود إلهي الوفق مقف يوم إلهي يخرج إنه كصوب بحاية من خلاله إحديث أو كصوب بحاية مركي وحاوي الوفي هوذات الوفي صحاب كضروره الوفي أيها وحال أركيا روبك أيها إحديث كصوب بحاية فترى وأركي سعود إلهي الوفق مقف يخرج إنه كصوب بحاية من خلاله خلال سحاب إحديث أو كصوب بحاية فإذا وفي أصحاب الله أو كأسيره به وفقياس وهو مركز مدكاس من دون يشاء أو دون أو من عبادي الدومكيس كمد أو كأسيه إذا وفق صول إلههم الدومنكو يستبشرون وأقوى بشعر السنة فإذا وفق أيوه إلهي سبحانه وتعالى الله وحوده أصحاب به الله أو كأسيه من يشاء روح أو دونه ومن عبادي الدومكيس كمد أو كأسيه إذا وفق صول إلههم الدومنكو يستبشرون وأقوى بشعر السنة أيوه إلهي الدومنكو بشعر السنة يفرحون بالمضار مضر في الفرحة وقرأت الرب كمركو الدور آدي إن مكاسي لو فرحة وإن كانوا وقت إن كانوا حوي حالة سوق الدرية قد أحف تحقيقه وإن كانوا وقت كانوا حال أي أحادين الإلهي من قبل أن ينزل إن كان لسيد الجن والكيابانة أيضا فرقود أن يقول سيد الجن من قبله مضر كورتيسة لمبلسين هو قوصة أي أحادين وإن كانوا وقد كانوا أي عادين الإلهي من قبل أن ينزل أما من قبل أن ينزل إن كان لجزين هرتيل عليهم فرقوضة من قبله مدر كورتيسة تأكيد ومدى عن دمه مدر كورتيسة وحي عاين لمبلسين فوق قوصي عاين هذه السين من سوله وي وهي كقوصين وسودة أي كقوصين أي قوصين السيوغة إذا ربك المسر بجيه مال والبعض يمركز وربك ونابيه مركز صيح أحيان إلهي مركز طوله فانظر خير يوم إلهي إلى آثار رحمة الله إلهي نحريسيسة فات كيف في إلهي أما إلى آثار رحمة الله إلهي رحمة جيسة أثر كيف فيه نعمد إلهي رحمة جيسة وحوي أي سمعين آثار سمركات مدركات وهيباي وغلاي خير يوم معناه وحوي وحا كذا لنا يا مدركات وي من خضرة الأشجار جوليه وعقارنا جوليه وثمارنا جوليه استيماي جوليه ونوراي وحا صودا أيها كذا لنا يا مركزا وحوي أغلب الضمانة إسبدلسة فقد خير يوم إلهي إلى أثر رحمة الله إلهي رحمة جيسة أثر خير كيف سير يحيي الأرض أغلب الله ونورينا بعد موتها لمشيرة بعد كيف سير يحيي الأرض أغلب الله ونورينا بعد موتها لمشيرة بعد مركز بمتين أو أبار أي خدعا أيها روك إلهي يكون ورينا إن في ذلك كافر الصوش يقول إن في ذلك كافر معناها إن في ذلك المحيي الأرض والأخلق ونورينا وقال إن ذلك إن ذلك كافر لإلهي إن ذلك كافر المحيي الأرض والأخلق ونورينا والله لم يحيي الموتى موجيات كنتون ورينا وي إلا نبدأ نمنك مشكين كهيا أيدي جنايين وهي مركزي أي إنكسرين إن جريسه هو حوالي بعد الموت مركز الجنة صار كفاية إن إلهي سبحانه وتعالى أولاده وليه إنه بعد الموت وحطون ورينا مركزي الله الله إن ذلك كافر محيي لهون ورينا أخلق كلا فأتيلك لم يحيي الموتى موجيات كنتون ورينا وي وهو يستغنى أيضا إلهي سبحانه وتعالى على كل شيء لأرث كل ريسة قدير في كروه وهو يستغنى بعدنا إلهي على كل شيء لأرث كل ريسة قدير في كروه وهو البغادر المكلم وحاكمنا مركاتي إنه صوانا ولاده ذكا بنتيه صوانا ولاده أود إلهي سبحانه وتعالى وحوى البقى مركاتي تعمين يساهو إلهي وحكا تأيئه إليه ولا والله يا أيضا إلهي إن أرسلناها دانو دفنا ريحا ضبيب waxaa laga wadaa ruux oo markaasi oo muliro ah oo dhigaysa nabaadka wey sida hadda ruuxu jabuuti oo maaragtay reer caadiyo halaagay waa tawdhaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam masirtu bisaba wa hulika alcaadin bijahuur aniga dabaysa la yidhaha ruuxu saba ayaa laigu gargaaray reer caadna waxaa lagu halaagay ruuxda la yidhaha ruuxu jahuur marka alla wuu dhahay subxaana watacaala wala wallaahi in arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl haddaan dirno waxa weeye madarkii nabaadka uu soo bixiyey oo sidaas ahay
haddii dabayl dhibaato wadata lagu soo diro oo markaasi halaag wada haddaanu dirna riixdaasi riixowda dhahay ilaahay oo farra-ow ay adkaanow ilaahay hu nabaadki musfaran ku dheray inuu yahay ladalluu waxay ahaanayaan min bacdi nabaadkaas dheritaankiisa ka bacdi yakfuruuna kuwa kufriya oo diida nicmada ilaahay madarkii iyo wixii hore loo sii jiraba way ku kufrinayaan marka alla wuxuu dhahay farra-ow ay arkaan nabaadkooda ilaahay musfaran ku dheray inuu yahowdha ilaahay ladalluu waxay ahaanayaan qaalu weeye waa jawaabulqasam min bacdi ay bacda istiraari weeye markii waxaa weeye ou dharay nabaadkii yakfuruuna kuwa kufriya macnaa yajxaduuna nicmata nicmadii way diidaayaan madarkii ilaahay u keenay ayay diidayaan musiibada markaasi gaartay nicmadii ilaahay oo kale ayay markaasi diidayaan ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa qolooyinka marka noocaas ah waa qola markaasi ilaahay subxaana watacaala samciga iyo basarka ilaahay uu ka qaaday waa haweye kufaarta weye markaasuu alla rasuulkiisa wuxuu ku yidhi fa inaka adigu sayidka maxamedka ahow laa tasmicu lmowtaa kuwa dhintay ma maqashiinaysid ou dhahay marka hadda meeshaan laamu tacliina way isaga jirtaa macnaha waxaa rasuulka ilaahay uu leeyahay laa taxzan calaa cadami iimaanihim iimaankooda oo la waayaa ka murgin baa leeyihi fahum mowta waa kuwa dhimintay sumun cumyun waa kuwa waxaa weye dhegalooynala wa anta laa tasmacu man kaana kadalik oo wa anta laa tasmicu man kaana kadalik waxaa weye qof sidaas noqdane adigu wax u maqashii karta ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka qaaday basiirada ayuu ka qaaday marka qofku haddii basiirada uu beelane wax uu maqlaayo ma jiraan alla wuxuu yihi subxaana watacaala fa inaka adigu sayidka maxamedka ahow laa tasmicu ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay waxma maqashiinaysid walaa tasmicu ma maqashiinaysid haddane assumma midka maqalka lale assumma laa tasmicu lmowtaa kuwa dhintay ma maqashiinaysid walaa tasmicu ma maqashiinaysid assumowdha ilaahi midka maqalka la'le dhegaha adducaa'a yeerista idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalayntii dubur jeedinaya qof masalanba waxaa laga dhigayaa dhegool ah oo gadaal loogaga yeeray qofkaas amuu ku maqlayaa fakadalika alkaafir weeye kaafirka iyo munaafiquna saas weeyo markii ay ku maqlaayaan waxa weeye samaaca qabuulin waxba kaaga maqli maayaan ee hadda macnuhu maahan dhegihii caadigahay oo xifdigaahay ayaa laga qaaday maaha laakiin waxaa weeye dhegihii macnawigaahay oo markaasi qalbigaahay ayaa laga qaaday sidaasay marka ay ku dhiga la'yihiin markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala walaa tasmicu ma maqashiinaysid assumma kuwa maqalka la'le adducaa'a yeerisowdha ilaahay idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalayntii duur jeedinaya oo dhabarka ay ku xijiyaan dhegool sii jeestay gadaal haddii laga waco ama wax maqlaya laa weeye fakadaalika waxaa weeye qofka ilaahay subxaana watacaala basiirada uu ka qaadayna haddii wax kasta loo sheego wuxuu ka dhigan yahay dhegool gadaal looga wacayo kale haddana alla wuxuu rasuulkiisa ku yidhi wamaa anta ma tiidowdha ilaahay sayidka maxamedka ahow bihaadi alcumyi midka indhaha la' leh mid hanuuninaayo can dalaalatiin baadidooda ka hanuuninaayo wamaa anta ma tiidowdha ilaahay bihaadi alcumyowdha ilaahay kuwa indhaha la' leh mid hanuuninaayo can dalaalatiin baadidooda ka hanuuninaayo waxaa ku dhacay markaasi camdul basiira laga wadaa maxayla waataan soo mari jirnay suurat alxaj ilaahay waa tuu dhahay fa inaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu summa ducaa ilaahay waa tuu dhahay subxaana watacaala fainahaa laa tacmal absaaru ilahay fainahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur indhahan caadigaa indha la'aan lama yidhaahdo qofka indhahan caadigaa markuu leeyahay indha la'aan ma ahan oo macnaha dhibaato iska leh mustaqbal xumale ma ahan walaakin tacmal quluubu latii fi suduurow ilaahay waxaase indha la'aana indhaha oo markaasi laabta ku jira markay baaba'aan maxaa yeele waxaa ilaahay siiyaa dadka mu'miniinta indha ayay quluubta ku leeyihiin waxa markaasi qofku uu ilaahay subxaana watacaala uga baqaayo oo wax walba uu ku dareemaayo suduurtiisa ayaa waxa weeye indhaha ku jira ayaa wax arkaaya kuwaas haddii laga dhansiyo kuwan caadigaa xooga wax waa u jeedaan oo xayawaankaanoo dhan duurka socdaaho mukulaalaha iyo waxaa weeye kilaabta iyo khanaasiirta iyo ayaguwa indha waa leeyihiin marka kuwaasoo kalentooday noqonaya alla markaa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa wamaa anta adigu ma tiidowdha ilaahay sayidka maxamedka ahow bihaadi alcumyi kuwa indhaha la' leh mid hanuuninaayo can dalaalatiin baadidooda ka hanuuninaayo
هذا رسولك عليه الصلاة والسلام وحواه النية لكن قفك إلهي أزلوا أقدري إنه يسنه مينين الله ما هنيناي إنك لا تهدي من أحبط واسيلي رسولك عليه الصلاة والسلام مالك الله يدوري هو إنها الله لمتها من المتهد عن ضلالة بايو وكهد من عيش إن تسمع ما تسمع عدو المقاشين ليسي أو سماع إسهام وقبول وحمل المقاشين ليسي إلا من دون مليانه يؤمنهم ما ينعوضه الله سبحانه وتعالى بآياتنا آياتين قفك وحاوي سماع إسهام وحكاية مغلى فهم بدوسي مسوح لبسوح لسانه أولا أقبله وحاوي الإله كو آياتين هم ينعيش آيات إله قف بيني وحاو مغلى يمجد إن تسمع ما تسمع المقاشين ليسي إلا من دون مليانه يؤمنهم ما ينعوضه بآياتنا آياتين قرآن فهم كواس إلهي مسلمون ويكره جاثمون إلهي كواس أيها مسلمين هو مخلصين أيها وإلهي سبحانه وتعالى وحيدي هو شركة إيا وحيالها إلهي أيها كنتهي مركز ذاتك أصابح مقشوكة ذاتك وحوالي آيات إلهي رمينيا ذاتك وحلا مقشوكة كواس وي كواس سماع إسلام وقبول وحو مغلى يهي كواس وي قفان آيات إلهي رميسنين رسولك عليه الصلاة والسلام قال له وحليها وحبب مقاشيل السلية وانا كده اسويه معايا بصيرة يا إلهي تبع دي مرة دي عن البصيرة يكون عدنه وحبب مقلب ما يواقع اسويه مركتات إلهي يا لغم من كلا الله إلهي الذي الله ويه خلقكم إذن أول بني آدم من لعط نود إلهي يأتي حقيقة إذن كأبوري وعوية ماء مهين ويه من ماء المهين وطرده ديه وحقيقة وهي مركز المنيدة حقيقة ويه الله إلهي الذي الله ويه خلقكم إذن أبوري من لعط لعيف تنما إذن كأبوري إلهي يحل لعيف أيها إذن كأبوري على قوضة أصل أول لعيف ويه بيها حقيقة أيها لقوضة أو قليلك أيها إذن كأبوري ثم بعد جعل الله ويالي من بعد لعط نور إلهي يأتي بعد يسا قوة قوة أيها ثم جعل الله ويالي إلهي من بعد لعط بعد يسا يأتي كلوه أول تدخولي أهوي لكن قفت يريها لعيف ويه قوة قوة أيها أودى إلهي إنسان كله له وقوة الشباب ويه قال لهم يا مدى قوة العيال لجيلة لكن قفت قوة الشباب وكجره فهو أود أي مكة سيديه إلهي إيسي سبحانه وتعالى ثم بعد يرور إلهي جعل الله ويالي من بعد قوة قوة بعد يالي ويدقوا الشباب كيالي لعطا لقيت سنهم أيها إيه شيء دينه جلو أقوى جلو والله عيوف عيوي هرمك أسامرت إلهي إنسان كمرين يا لكن حاك والله رياقنا عن ترى أي عمرك الله الذي خلق من ضعف والله أسامرت أسوها ويل لكده وإحنا سادة وسادة دول معيا مركة أوه ريس إلهي إنسان كأبوري مني أو حقيقة مني مركة لغا أبوري هدنا مركة أو أشهر الله إخيه وقود أسلوه يعطب بسهولية مركو اسم إياه عنه يرد إياه لا إياه وكدعنا على الإنسان مركو سياسة أو هذه بعد جيدة أيها الدنيا إلهي نور سبحانه وتعالى الله وحيه يالي هو أيه يالي هو قوة الشباب إلهي هو كده قد صعبه شيء بالأيو كده شيء إلهي قد صعبه أيو كده قوة الشباب اللي جريه مركز قوة الشباب للجميع حيجا بقصتي إلهي مركز بعد قوة الشباب بعد يلا ثم جعل الله ويالي من بعد قوة قوة بعد يلا لعفنا يلا ضعيف منه هي وشيبة الشيء منه وفي الصور والجبال واللعب دي سوية وشيب الهرم ويه هرم لماذا مركزي شيب لماذا ويه مركز انت عساء إلهي سبحانه وتعالى وقصتها مركز أيوه مريا marka hadda shayadu waxa weeye dagaal sax al-aswad weeye intii madooday oo cadaata weeye awalkiisuna sida qaalibka waxa u dhacaa afartan iyo saddex ayaa ugu horeysa weeye waxa weeye awal sidii suhuula weeye garmadownimada sanadkeeda midda ugu horeysa weeye maqti ayaa qofka qabsanaya bacda al-50 ayada kontonka bacdi ilaa markaasi 63 sano 63 sano markii la gaaro nuqsaantu waa ziyaadaysaa markaa waa awal sida shaykhuu khaalira
شيخوك نمدا أما سيئين نمدا دأدودا ليس أبوه ريسواري وقفه يا زيادة الجسم يوكو زيادة يا نبنى عقل غيرة كجرية إلى آخر الأمر قالي مركي الله بعطو وعوه ده جميع سدحوه dadka marka waxa weeye oo luqsiga uu ku jiraayo aqliga uu ku jiraayo waa dadka ahlu taqwada aan ahayn dadka ahlu taqwada aqligooda waa ziyaadaya li aakhir umrigooda aakhirki oo qofka diiyo qof ahlu taqwa ah oo ilaahay ka cabsado taqiya waxa weeye aqligiisu waa badanaya ee dawo waxa weeye aqli ka yareeymaayo laakiin dadka oo waxa weeye munhamisiinta ku ah macraasida kuwaas weeye kuwa hadii da'yar ay jaaraanba kharaf noqonayo أرض الأمة إلهي علماني الله يقول سبحانه وتعالى يخلق الله وأبوريا ما يشاء أو دونه إليه أبوريا ولقصدات يقوضات شباب لماذا شريبا وحاس إليه أبوريا يخلق الله وأبوريا هو إليه سبحانه وتعالى ما يشاء أو دونه وقت إليه سبحانه وتعالى إيه أو دونه أيوك أبوريا ودونس إليه سبحانه وتعالى إيه دونس تقفك معهم قفك يسوي رجيع لهي marka waxa weeye saad uu noqdo wiligiis inuu shaad iska aado kala hadda min noqon karaayo marka horeba waxa weeye oo uu yaray yaraanti ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ka dhigay shaadnimada ilaahay soo gaarsiiyay asagu marka tasarruf ma laha haddana waa laga saxaynayaa shaygiina la gaarsiinaya alla marka wuxuu dhahay yakhluqu alla waa abuuraya ma yashaa wuxuu uu doono وهو allana al-aliim allahu ta'ala weeye khalqiisa maamulkiisa al-qadiir allahu taray waxa uu doono وهو الله الإله العليم عليه تعلم ليه القدير أخرى وهو دونه إلهي سبحانه وتعالى أود إليه ويوم معلمه الإله تقوم الساعة أي قمرس يقتل المسلمين سوى دارنا يعني ما لبسوين من كل جانب دارنا يعني قبورها غير ساعة غير شيء اسم كل جانب ويوم معلمه الإله تقوم الساعة أي قمرس الإله maalinta qiyaamada ay qimayso ilaahay oo bixirka taaniya la gaaro yawma maalinta ilaahay taquumu saacada ay qimayso yaqsimu al-mushrimiina muslimiinta way dhaaranayaan kaafiriinta weeye waxay ku dhaaranayaan ma la dhisay ku nagaanin quburaha ama adduunyada غير ساعة بسيط ساعة حتى يكون شيء غير ذلك الماء حتى إنه يكون الدنيا جوري أي لما قنصة شدة هي مركز وحق يا مطهر وقناعي إله يقول سبحانه وتعالى بعد ما سامرت اللي غدر وقال تعالى إلى وحوري كذلك سبع فوق كانوا حي هايين يكون قولا إيلا فهو حوالي وحال لغا إيل الجري حق عيال لغا إيل الجري بعثها سيلا وحوالي حقا حق ربها هاي بدأي أولدك الدنيا حقيقة يدي اللي يغسر فيه أيها حقنا لغا إيل الجري بعثها إنهم أياه كذلك سبع فوق روض إلهي كانوا حي هايين يكون قولا إيلا وقال الذين كوها يراهدون إلهي وفي العلم علم واللسيه يوال إيمان كود إلهي وملائيه وغير كده السلف إلهي هوري وقال الذين كوها يراهدون وفي العلم علم واللسيه هذا قلت عنه هذا الكاوين إليه وحيث الدنيا لمنك كان لها وقد عرمي إنه نفع السن وأدونك أن بقوا به وهكذا مركز الملائكة أنبياء مؤمنين كله انت أسابا أيها به ترى وقال الذين كوها يراهدون الله سبحانه وتعالى وفي العلم علم واللسيه والإيمان إيمان لقد حقاقا الله يسكن واد مجاكين في كتاب الله إلهي سوء أو قري إلهي يوم البعث بعث اليوم فيه أنت الوسيء جاره أياد مجاكين فهذا متى يوم البعث بعث اليوم فيه سواء ما أنت الوسيء بإن هذا انتر الجسام ولكنكم كالكابة كنتم هذا هاتين لا تعلمون سوءا جرمي أهل العلم جوال هذا ويكون الدين على هذا الإلهيين الكفار إلهي مركع أبونا سبحانه وتعالى وقال الذين كوها يراهدون وفي العلم علم واللسيه والإيمان إيمان ملائكة هي حوالي أنبياء هي المؤمنين أيها يحيي إليهم له والله وقد حقاقها لا يسكن ياد مجاكين في كتاب الله إذا وحال هذا فيما كتبه الله وإله أقري علم يسا في سعادة علم يسا نقي يسوع إلهي علم يسا أزلوا أو فقري أياد مجاكين إذ أدنيته في أمق وراء ولا يوم البعث شاب انت يوم كيف انت اللي رسول جارعي فهذا مكان أود ما انت جوكينه يوم البعث شاب انت يوم كيف
فهذا متكاننا يوم البعث بعث يوم كيسوي الذي أنكتمه هذا انترك الثاني ولكنكم إذنكم كنتم هذا هاتين لا تعلمون في أنجرني معناه يقول إيسوي أو معناه مجرني إذا لما أهيني إنه مسا سبحت أرعاية ما أنت نواتنا ولا شيء فيوم أيضا ما علمت عطول إلهي لا ينفع الذين كوا أنفع ما يظلموا ظلم وقلوا معذرة الإبردار قولوا إلهي إبردار قولوا هذا أكرم ما علمت أسوا ما علم وحول به عدهم فيوم أيضا ما علمت عطول إلهي لا ينفع الذين عند الله تنفع الذين والأخيطان كوا أنفع ما يظلموا ظلم وقلوا معذرة الإبردار قولوا إنه إبردار كان ما أنفع يسرد إلهي marka alla wuxuu dhahay walaahu mana ahaanayaan ilaahay istactabuuna kuwa laga xaal qaato walaahu mana ahaanayaan istactabuuna kuwa laga xaal qaato macnaha laa yudlabu minhum al-udba way noqosho laga aqbali maayo way oo markaas la yimaadaan ilaa ma yuhdillah wax ilaahay raali geliyo waxa yeelay waxay dalbaayaan adduunyo in loo celiyo ربنا waxay leeyahay maaragtay tarjicna nacmal saalihan inna muqinin ilaahay maaragtay nacali hada ayaan yasuumay hada yiri ma marka walaahu man ahaana ayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala yastactabuna kuwa laga xaal qaato waxa weeye laga aqbala markaasi inay u laabtaan wax ilaahay raali geliyo ilaan ayaga laftirkooda hadda waxay yiraan aakhira haalahna la keenay dhawin waxay arkaayaan acmaasha oo aakhiro lagu liibaanayo ama waxa weeye lagu hoogaayo inay tahay wax adduunyada soo sameeyay markaas waxay leeyihiin meeshii daarul amalka helay oo maaragtay adduunyada helay ama loo celiyo taasay leeyihiin ilaahay yiri subhanahu wa ta'ala wala wallahi waqad xaqeeqaha larabna ayuu ilaahay subhanahu wa ta'ala waana u yeelnay linaas dadkooda ilaahay في هذا القرآن كان وكان بحديثه من كل مثل كله ولا والله وقد حقيقها يقول إلهي ضربنا وانو يالني للناس تذكر عن يالني في هذا القرآن كان وكان بحديثه من كل مثل كله يعني بالمثال أيضا وحوالي تبديها لهم ويبكى يالا برارشنيا هاي المثالك وحيالها وحلو فهمه وبكى آدم في سيجيب أيوه الرأي marka ilaahay wuxuu dhahay miisaal kasta ayaan dadka u cadeeyay quraanka dhexdiisa wala wallahi ayuu fadhi ilaahay injiita madaadila tinaayay Muhammad ka bi aayad iyo ushi nabiga Muuse iyo diisiyo naaqatu Saalix iyo naayidatu Ciisa waxyaabaha ay ikhtiraacayaan wala wallahi injiita madaadila tinaayay ilaahay bi aayad madaadila tinaayay la yaquulanna waxay ku qowlay ilaahay alladina kuwa kafaru fiyay إن أنتم ما أنتم لتريدون محمد يا أصحاب كيسيو إلا مقبلون وبعض القلعة والميدان أصحاب أرابية في ساسر إليه وأعود الوقت بكل ديس عيان ما هي العائلة عن هذا عيدة اختراعنا يعني إليهم الوطن ذات الوطن الذي يحسنوا بإسمه أيضا الله مدوى يوضع إله سبحانه وتعالى وقال يحوري والله إن جئت مدادلة مالي بآية ويقولن وحيثق قوله إلهي الذين قوة كفروا كفرين إن أنتم ما أنتم مسلمين يا محمد وأنت وأصحابك ويلي إلا مدلون قد بعض القلع يبريان بعض الآيات كريسين إلا يقول كذلك سوى سوكرة كما ضرع قلوب الله هؤلاء ويلي كذلك سوى سوكرة كما ضرع على قلوب هؤلاء ويلي سوى سوكرة الوضع ولي تدعو معنوية الوطاري كذلك فيها سوق هذا الله يتبع الله ألا يدوليا على قلوب الذين كوا لا طولا لا يعلمون أن جرنهم إلهي تبعيسي كذلك فيها سوق هذا إلهي يتبع الله ألا يدوليا على قلوب الذين كوا لا طولا لا يعلمون أحيانا الإسلامين فهو إلهي تبعيسي فأن جرنهم ألا يسري إلهي مسكينك تصبر صبر إلهي سيدك محمد كهو إن وعد الله إلهي يبوهيس وإلهي أقول إنه كهذر جارة يقولون كانوا شكينها حق متحق ولي تصبر صبر إلهي إن وعد الله إلهي يبوهيس حق متحق ولي ولا يستخفنك يوسن كفو الذين كوا لا يوقنون أن يقيمون من بعض الوي ويوسن خفو ليش أيضاً كروحا بارد وأهمرك فيها سبك تتكتو رسول كان عليه السلام معصوم ويه
waxa markaasi loola jeedo muraadku waa qeyrkiisa annagaa loola jeedaa walaa yastakhifannaka laysan ku fududaysan hawd ilaahay alladiina kuwa laa yuuqinuuna aan yaqiininayn laysa markaasi kugu xambaarin sabarka inaad ka tag oo aad googoow noqoto weye laa tatruku sabra weye sabar haka tigi weye bisaabi tarjiidihim ilaahim beeninta isu beenan sababka ay dhibka isdhibaayaan sabarka iyo tigi buu ilaahay ma rabo marka casharkeena intaasuu ku og yahay ilaahi subxaana watacaala aclam wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu